wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa ka jawaabay hadalka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya kaasoo ku aadanaa in uu fashilmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland sida faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena maxamed bila geele wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland mudane cabdullaahi maxamed xasan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo soo gaaray gobolka sanaag ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya cabdullaahi goodax barre oo ku saabsanaa inuu fashilmay imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee sanadkan wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka wasiir goodax barre wuxuuna ugu baaqay inuu caddeeyo hadalkiisa ugu dambeyn wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee dawladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaadaan wasiir goodax barre oo uu tilmaamay inuusan daacad ka ahayn shaqada uu dalka u hayo kama suurowdo Puntland bulshadeeda ardaydeeda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland midna kama suurowdo inay dibin daabiyeeyaan inay waxyeelaan imtixaanka ay dejiyeen dadka ardaydu waa isku kalsoon tahay waalidiintu waa ku kalsoon yihiin bulshaduna iyaga ayaaba wada macquul maaha suuragalna maaha inuu imtixaanka Puntland uu baxo 16 sannadood ee la qaadayay imtixaankan midaysana marna may dhicin inay sidii ka dhacday dawladda federaalka imtixaankeeda uu fashilmo halka kan waxaan kale uga faa'iideysanayaa marlamaad ku celinayaa cabdullaahi goodax barre oo ah wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka ay hadalkii uu ka sheegay jawhar hadalkaasi waa waxba kama jiraan wasiirka isaga ayaa laga rabaa hadalkaas inuu caddeeyo meeshii uu warka ka keenay isaga ayaa caddeyn looga baahan yahay waalidiinta iyo ardayda Puntland ee imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysana waa inaanay wax dareen haba yaraatee gelin imtixaankooda ku kalsoonaadaan sidii ay horeba ugu kalsoonaan jireen ay ugu kalsoonaadaan wax baxay ma jiraan haba yaraatee xataa shaki ma jiro inuu baxay imtixaankaasi wasiirku isaga marka mas-uuliyadda qaadaya isaga ayay gaar ku tahay kaligis bay gaar ku tahay xataa howlwadeenada iyo shaqaalaha kale wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka kama aanan maqal noomanay sheegin isaga ayaa marka mas-uuliyaddaas qaadaya waxaan rajaynaynaa markii koowaad maaha oo uu wasiirku duro imtixaanka Puntland marar badan oo hore bay dhacday madaxda dawladda federaalka madaxweynaha cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wasiir iyo ra'iisul wasaaraha horena waa ugu sheegnay haddana waa ku celinaynaa wasiir goodax arintan uu wado runtii arin daacad maaha waa arin aanu u aragno ka wasaaradda waxbarasho ahaan ceebayn inuu ceebeeyo wasiirka tacliinta Puntland isaga oo ilowsan inuu yahay wasiir federaal ah xildhibaan federaal ah mas-uuliyaddii uu ardayda Soomaaliyeed dhammaantood u hayay waxaad moodaa inay ka maqan tahay imtixaanku haddii uu banaad uu fashilmay imtixaankii federaalku macnaheedu maaha imtixaanada kalena waa fashilmeen marka madaxda dawladda waxaan ka codsanaynaa wasiirkaas tallaabadii ku habboonayd iyo wixii waajibaadkiisu ahaa iyaga ayaa looga fadhiyaa inay maxamed bilegeele warbaahinta dawladda baran sanaad